ilaabaa mahadle xafladan qaaliga ee sida wanaagsan loo soo abaabulay ay ka soo qayb galeen hormuudkii beelweynta reer Xaamud waxa weeye aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa rag iyo dumar culamada diinka uqaasha dhalinyarada uqooyahanka intii ka soo qayb gashayba aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa intaa kadib waxa weeyaan xafladan caawa la isku yimaaday munaasabadeedu waxa weeye hambalyo waxaan hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa madaxweyne ku xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Saylici beelweynta reer Xaamud hadda halkan joogto iyo hadday ka maqan tahayba dhammaantayba wax wadanay waa kulmiye sidaas oo maaha kulmiye iyo taageeridiisa xafladdeenu caa waxay ku kooban tahay magaranaysaa soo dhaweyn degmooyin kala bixiyay ee ugu horeeyso degmada Xeego Xeego shadaweydun baan magaranaysaa ku shiro haba rafaana ku shirtay degmada dimatal ay noogu daray waa horta in la soo dhaweeyay weey beelaha haba rafaan baan ka midna hadda la beeshir Xamid oo walba beeshir Suudaanka lahaydana degmadaasi waa ku hambalyeynayna madaxweynaha Soomaalna sidoo u maamulayna waa ku hambalyeynayna waa maadle caawa oo halkani bahweynta Xaamud Muuse isugu timiday oo isuguna timiday hambalyeynta degmada Xeego iyo mahadcelin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku xigeenka iyo intii ka qayb gashay in mahad u celiyaan isugu yimiday baa mahad leh horta ya salaam aleykum taa ka badi waxa mahadna leh baweynta Xaamud Muuse halkan isugu taa aqilin leh gobolkeena awdal waxa kaloon hambalyo u direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland marwadiisa madaxweyne ku xigeenka marwadiisa wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan intii ka shaqaysay ama u hawl gashay in ay ku soo kordhiyaan gobolka iyo intii u hawl gashay hawgu horeeya suldaanka guud ee beelaha samaroon ahna suldaanka beesha habar afan maadaama caawa halkan isugu nimidnay inaynu ku taageerno xukuumadda ama xisbul xaakimka kulmiye waxaynu halkan u joognaa sidaynu wada ognahay hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland go'aankii uu ku qaatay inuu bixiyo Xeego uu degmo magacaabo oo ku soo biirtay gobolka Awdal waxaa leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aad baad ugu mahadsan tahay waanu kaaga mahad celinaynaa cid walbaana waxay qabato taariikhda xusi doonta aad baad u mahadsan tahay madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici isagana waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqeysay hawshan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo xoogga ugu badan geliyay in ay suurto gasho in la helo degmada Xeego
leeyahay suldaanka Allaah ku xifdiyo aad buu u mahadsan yahay waxa kale aad ugu mahad celinaya suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo juhdi iyo dadaal fara badan geliyay si degmadan xeegu ay uga mid noqoto degmooyinka gobolka Awdal aad baan waxaan filayaa dadka dadaalka iyo juhdiga faraha badan isgeliyay ee sidaas idin garab qabtay inaad idinkuna maalintii abaalkiina la ogaan doono maalmaha kamida waxaad kulmiye waa kaymi doogliye ka ifaaye xisbi korriimadiisiina soo kaalin geliyo kulli gobolada oo idil kow iyo kun jeer baan ku dooranayna waan ku halgamayna kor iyo hoos baan wada kacayna iskuulada waalid koonkun ka ahayn la kadeedii jiray arday kii kaafiye naga kor qaado kulmiyo kuriye ina tahay kubciye ina tahay koonka ogo kulmiyaanu nahay kulmiyo waa karuur geeliya kuriskiisi kariinka ku saaray karaamo ku kaalmayna anagu ye kartidu lahaabu ku kor maray kugu kale marka waxaan macneynayaa eriga kartidu lahaabu ku kor maray kugu kale waxa weeyaan markuu kaanaad ogaataan beelweynta Habar Cafaan waxay ku suntan tahay hadalkii uu hore u sheegay suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan inay beeshu ay hal meel mari doonto hadalkii uu suldaanku dhigay bay daba joogi doonaan waa beel weyn saldanad leh hadalkaas ayay raacaysaa halkii loogu taliyay maraysa caawase waxaan u joognaa xafladda wanqalka degmada insha Allah xafladu loogu wanqali doono way dambaysaa beeshana waxaad ogtihiin Soomaali waxa tiraa geel duqba loo tuma beeshan rixaamid waa beelaha duqa waa beelaha Habar Cafaan waxa ay horey ugu qaban wayday waxa weeyii deeg mahayd waalidku xafladaha ama wixii barnaamij jira waa inuu soo xiro maadaama ay beelana hadhan yihiin beelana hore u sheegeen waxa intaa sugeysay in laga horeeyo oo ay ducayso mahad celiso cidda la cidii maxay ka hawlgashan u mahad celiso inaga marka hore Ilaahay ugu mahad celinayna beesha waxyaalaha kale ku suntan tahay waxa weeye beel miidiyaha ku badan maaha waxyaalaha ugu badnay waxa weeye waa beel habdhaqan iyo maxay ahay asluub ku suntan marka waxa leenahay beeshu waxay kaliya caawo fadhidaa waxa weeye waa soo dhaweynta xafladda degmooyinka cusub ee gobolka Awdal ku soo biiray iyaga oo kala mid ah beelihii ka horeeyay sidii ay u sheegeen bay iyaguna ku taageersan yihiin oo u soo dhaweynayaan annaguna aan leenahay wixii gobolka u soo biira in la soo dhaweeyo wixii maxay ahay salbiyana ama wixii negatifana lagu tarkuwaanba isku duwaha xafladu maanta waxa aan halkan u mahad celinayaa Ilaahay isku keenay halkan ayaa mahad iska leh awalan marka waxa aan inigu salaami lahaa salaanta islaanka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aniga oo halkan ka salaamaya ummada islaamka ee inta faraha badan la ee iyag joogta ee walaalahay ah ee dadkaygi ah ee xitaa dadka naga maqan aniga oo salaamayd daawan doonana waxa aan maanta halkan aan inaan gaar ahaan uga salaamo raba madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo marwadiisa iyo waxa kale oo aan salaamaya Cabdiraxmaan Abdullahi Ismaaciil Saylici waxaan halkan ugu mahad celinayaa wasiirka
madaxtooyada isagna sidoo kale la soo dadaalay sidii bilaa aan loo soo dadaalay la uu la soo dadaalay sidii umadii ay u dhaqmi lahayd uu la soo dhaqmay marka isagna salaam mahad gaar aan u diraya salaam gaarna waan u diraya waan ku salaamay wasiir sultan waxaan halkan doonayay isagna inaan sidoo kale ka salaamo Sultanka Beesha Habar Arfan Sultan Abdulrahman Jaama Ibrahim Dawal Waxaan doonay inaan inta ka salaamo marka aniga muraaqadii diilad waxa madashan idaarantahay soo dhawaynta iyo hambalyo dirida iyo taageerista een wacyiga maanta taagan waxaanu kulka koobaad hambalyeynaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa sidoo kale to madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo marwadiisa wasiirka madaxtooyada waxaanu hambalyo cudud le iyo maadareeytay mahadnaq u jeedinaynaa bixitaanka ay noo bixiyeen ay ogolaadeen in gobolka Kani Awdal laga bixiyo laba degmo oo kala ah Xeego iyo Cali Xayd oo run ahaantii ku haboon bixitaanka uu bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mr. Shiiraanyo aan waxa iyadana aanu mahadnaq u jeedinaynaa wasiirka daaxiliga oo ah wasiirka u qaabilsan shuuuntaasi iyadoo aanan marnaba iloobi doonin wasiirka madaxtooyadana waxaan sidoo kale to hambalyo iyo duco ka sheelaaba u jeedinaynaa Sultanka guud ee beelaha Samaroon ahna Sultanka Beesha Habar Arfan kana dhashay Beeshir Raxmuud aad iyo aad ayaan u hambalyeynaynaa dadaalkii iyo juhdigii iyo waqtigii uu geliyay iyo xubnihii aan ahaa 25kii xubnood ee ay ka talis ee iyaguna ka shaqeeyay degmada tani waxaan u hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada oo aan isagana aan la hilmaami karin oo lug weyn ku lahaa in degmadani ay suura gasho gaar ahaan Xeego waxaanu ka sugeynay xagga kale hadaan ka xariiqo madaxweynaha degmooyin kale waxaanu ka codsanaynaa sida aad arkay oo caaqilahayba sheegay waa far baan ku riday buu ninku xabadaas waxa dhug tiri ama se bug ba tiri ee haddaan shanta furood ku ridi lahaa arliguba uu qarxi lahaa haddaan saddexda degmo noo magacaabi lahayd boora maba damaashaadkeeda dee waa la isugu iman lahaa kulmiyana wax lagu xasuusan doonaa waxqabadka muuqda ee uu ina tusay waa mid lagu xasuusan doono haddii uu soo noqdo iyo haddii uu waayo labadaba waa mid lagu xasuusan doono beesha tani raaxamudna waxay hoosta ka xariiqday dibad iyo gudaba inay maanta taageerto xisbiga talada haya sida uu ku taliyay duqeedu ama duqa guud ee beelaha Habar Arfanba waxaan halkan ka hambalyeynayaa gudoomiyaha Otowa ee xisbiga kulmiye Master Yasiin aw Cabdi Xasan waan hambalyeynaynaa waxaan hambalyeynaynaa gudoomiyaha guud ee kaambeenka ama shoolaha ee North America Master Fuad Cabdi Ismaaciil isagana waan hambalyeynaynaa waxaanu ka sugeynaa xukuumadda inta ka hadhay in la siiyo wax muuqda waxaanu ku taageerayna xukuumadda inta ka hadhay taatikada iyo qaabka ay noola dhaqanto annaga oo codkayaga la barbar taagan haddana kulayto deegashi bay u baahan tahay wax waliba ilaa hadda ma hayno run ahaantii markaan ka hadalno wax gashi ah oonu sidaa ugu sii dabaaldegno oon ahayn ixtiraam iyo xushmad iyo beesha iska qunyar socda marka waxa weeyaan waa la iswada khaawisay meelo badan baanu eegaynaa haddeed ma dhici karto mana socon doonto inaannu noqono dad lagu talagalo kalsoonidooda iyo codkooda bal inaa waxa dhici karta aanan anagu isku talagelin haddii ay xukuumaddu na tusi weydo maanta jirtaa waqtiga ka hadhay waxaan ku qanacno haddii musharaxa xisbigu na tusi waayo Muuse Biixi waxaanu ku qanacno marka waxa idin rajaynayaa guul waxa idin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo waxaan Ilaah subxaanahu wa ta'aala ay ka baryaynaa inuu wanaaga inagu ilhaamiyo intii ka soo shaqaysay hawshani oo ay ka mid ahaayeen labada shakhsi ee aan carabaabay oo inaga maqan mahad gaar ah ayaan u celinaynaa xaajigaanaan iloobi karin xaajii
cismaan nuur abdille oo isna qayb weyn ka ahaa dhalinyarada dr ali rag badan oo hawsha ka qayb qaatay waanu ku hambalyeynaynaa waxana laga marmaana bini aadamku uu kugu tashanayaa hadaan tashin